dhageystayaasha ayaan markaan doorkooda eegaynaa qofka ugu horeeya ee qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum. Waalaykum salaam. Wada suudo magacii degmada? Walaal, magacaygu waa maxamed cali madindakori, degmada aan yiraahdo degmada hodan magarata. Hay, marka niyo horta barnaamijka waa la socdaa, doodana waa la socdaa. Sida runtina niyo anigu hadda barnaamij ahaan barnaamijkan oo galmudug waa dal hordo gobol anagu aan macnaha aniga haddaan ku sheego oo aan ka mid ahay, hase ahaatee waa halkii baro aan gobol ahaan aan maanta aan anagu aan ka mas-uulka noqonay. haddana sida xun aan hadda ugu dhaqmayno ma garatay. Maxaad ula jeedaa markaas? Waxaan ula jeedaa calaasaan maanta haddeer waxaan maqasiisana haddeer waxaan maqlay ninka nabadoonka oo hadda dhegeysanayay waxa uu ku doodayay calaasaan wax la yidhaahdo xaaf macnaha waxa u dhimay dhowr bilood walaalka hadduu kursiga qabsado kursiga waqtigaa u dhiman cidna lama dhalan waa ka dega in lala sugo ayay horta ku qorxoonado maanta inaa middaan ay joogto aan maanta aas ku qabsanaa igulama qorxoona ra'yigeyga ma garatay. Hay, marka waxa waaye horta waxa waaye taasay horta ku haboonad maanta. Maanta marka kii hore waa ka degay cabdikariin xaafa ku jiray xaafa marka haddii xataa ay dhacday in macnaha wasagi oo wax qaban waayey waqtigiisa markii xilkiisa la gaaro waqtigiisa ka dhaca asagana mid kaleeto waa halkaa ha karo oo ha soo tartamo waa la yaqaanaa ma garatay. Waa tahay, aad baad umahadsantahay qofka xiga. Halaaw, assalaamu calaykum. Raadio sahel. Waalaykum salaam walaal. Soo dhow magacii degmada? Magaca waa maxamed oo degan degmada hodan. Wallaahi haddaan qodobka doodaan u galo iyo arrimahan galmudug iyo ku saabsan gobolyada oo farmaati iyo kheyre waxaan leeyahay waxay ka talinayaan waxa waaye danta dadweynaha shacabka ninka hadduu maamul goboleed waxay u dhaqmayaan siya in hogaamiye kooxyadii dalka soo xukunaya oo soo jeeday ayay u dhaqmayaan ninka. Marka farmaati iyo kheyre inay farageliyaan oo wixii danta shacabka ka talinayo oo shacabka u shaqeynaya inay keenaan meesha waa arrin loo baahan yahay waaye. Marka waxaan leeyahay haddana waxaa helaya in la keeno dobol shaqayn karo dowladda Soomaaliya si shacabka galmudug iyo ama degan meelaha kale oo gobolada kale si ay u gaarto dowladnimada iyo wanaagga dowladda ay leedahay. Marka waxaan leeyahay horaa loo socda, horaa loo socda. Assalaamu calaykum salaam. Waa tahay qofka xiga. Halaaw, halaaw, walaal magacii degmada? Waa nabadoon cawaale maxamuud xasan. Nabadoon, isoo dhow haddii la socoto barnaamijka. Aad baad umahadsan tahay baadashadeenna waa mahadsan tihiin sidaad bulshada ugu shaqaynaysiin. Degmadu waa yaaqshii, waan idin salaamahayaa adiga iyo bulshada idin dhegaysanaysa. Runtii waa dhegaysanayay doodda maaragtay martidii barnaamijka ka qayb qaadanaysay iyo shacabka fikradahooda. Anigu aragtidayda haddaan ka hadlo, horta anigu markii horeba waxaan aaminsanaaba waxaan la leeyahay maamul goboleedyada siyaasadooda maba waafaqsanayn. Jamhuuriyadda Soomaaliya anigu mid baan u aqaanaa. Markii hore waxaan u arkayay inay ahaayeen imaarado shisheeye ka dambeeyo oo dalka loo kala googoynayo fikirkii aan qabay xilligii la aasaasayayna hadduu caddaaday, sababtoo ah waad ogtahay maamul goboleedyada qaarkood siday ku yimaadeen Jubbaland, axmed madoobe ciidamada kenya keenay kismaayo maaragtay dad dhowr boqol oo qof ahaa ku dhintay dagaal culustaa ka dhacay. Kursiga waxaa ku haya oo meesha keenay ciidamada kenya toos galmeed waad ogtahay shariif xasan sheekh aadan iyadoo la baaba'ay oo meel ka sacbadu ka dhacayso ayuu raginka salka u keenu yidhi madaxweynaanahay itoobiya asagana keentay galmudug iyo hirshabeelle iyo ayaga si kastaba ha lagu aasaaso. Marka anigu waxaan qabaa hogaamiye kooxeedyo Soomaaliya 1991 wixii ka dambeeyay hogaamiye kooxeedyo tiro badan baa u kacay. Muqdisho ayaa maaragtay hogaamiye kooxeedyadii shacabkii Muqdisheen ka kaceenay banaanka u saaray, ma tegina goboladay fariisteen hogaamiye kooxeedyadii, maamul goboleedyadii tageen, magacyadii bay bedesheen. Marka anigu waxaan qabaa fikirka ah ma nimanka sheeganahaya madaxweynaha oo maamul goboleedyada fadhiya dembigii ay shacabka ka galeen oo xasuuqyadii ay jeesteen in lagula xisaabtamo maaragtay bal inay tartamaan ama ama dib u soo baxaan iska daaye in maxkamad la soo taago oo gubaadkii iyo xasuuqii shacabka ay u geysteen lagula xisaabtamo. Doorashada dambana iyadoon la dhahaynin madaxweyne maamul goboleed
ee la yiri dadku ma waxa aad ku taqaan baa mise waa waxa lagu yaqaan gobol ninku markuu madaxweyne ka yahay kumaratoora gobol baa la yiraahdaa markii madaxweyne la yiraahdo midka Soomaaliya xukuumada maxaa loogu yeerayaa asagana marka anigu waxaan qabaa maad gobolada markii guddoomiyeyaashooda la dooranayo xaq bay u leeyihiin shacabka gobolkaas degan inta isu yimaadaan oo ninkii xilkaas doonayaa uu isu soo sharaxo midkaa isleeyihiin waa nadiif aqoonyaha weeye dad gobolka dembi kama gelin gobollada kale xiriir buu la leeyahay Soomaali buu isu soo dhaweyn karaa inay doortaan iyadoo loogu yeerayo la leeyahay gobolka midug ama gobolka tubada hoose waxaa ka socda tartan guddoomiye gobol lagu dooranaya iyadoo la leeyahay laakiin aan la dhahayn madaxweyne maamul goboleed baa la dooranayaa marka jadwalkii oo dhan baa la qalday waxaysan ahayn baa nimanka loogu yeeray waxaysan ahayn haddii loogu yeerana hadda nimanku nin walba wuxuu isu haystaa madaxweyne xukuma jamhuuriyad dhanba inuu yahayba marka horta nimanka dadkii qalday wakiilada beesha caalamka laftirkooda waa dhaliilaya doorasho gobol ka dhacaysa intay yimaadaan oo ka qayb galaanay waxay ku qudbaynayaan madaxweynaha dowlad goboleedka laftirkooda waa isku dirid waana kala goynayaan way ku kaana dirayaan anigu waxaan qabaa dalkan soomaali baa leh ajaanibu ma leh nin qole ajaanibuhu ay kursi ku hayn kartaana ma jiro mawaadin kastoo nadiifoon dalka dandi ka gelin markii waqtigu dhammaado gobolkiisa ha tago asagu ha isi sharaxo asagoo ah gumaratoora gobol oo hogaamiya gobolkaas gobollada kaloo soomaaliyeedna xiriir la leh midnimada ummadda soomaaliyeed ka shaqaynaya midnimada ummadda soomaaliyeed difaacaya wadajirka ummadda soomaaliyeed difaacaya gobolkaas in loo doorto xaqu u leeyahay laakiin maba taatanba maba waafaqsaniba aniga madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeel galmudug puntland jubbaland waxaas waxa weeye wax soomaali lagu kala dilayo weeye wax soomaali lagu baabiinayo weeye dalka wax gacanta ka bixinaya weeye oo gubaynta gacanta u gelinaya marka waxaan qabaa shacabka soomaaliyeed bataatanba horta raggii hadda soo maray hal nin oo ka mid a ha soo dooranin aan leeyahay ama budland ha ahaadeen ama galmudug ha ahaadeen ama maaragtay jubbaland ha ahaadeen shacabka dadka soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa gobollada hogaamiya kooxeedyadu xoogga ku haystaan sida jubbaland oo kale iyo wixii la mid a oo ciidamada shisheeya ay ku hayaan in laga dulqaado gobollada xorta ah oo ciidamada shisheeya aysan hogaamiya kooxeedyada ku hayna mawaadinkii ay ayagu rabaan ha doorteen ayagoo dooranaya gumaratooraha gobolkaas asaguna ku qanacsan inuu yahay gumaratoore gobol ku qanacsan marka fikirkaasan anigu ka qabaa jimcaalo aad baan u mahadsan nabadoon cawaale aad buu mahadsan yahay hal iyo labaan siinayna dhegeystayaasha halow halow asalaamu calaykum waalaykum salaam walaal soo dhawa magacii degmada walaal magacu waa yuusuf nuur xaasi degmada yaaqsi jooga jimcaale adigo bahda sidale maxaa ga leeyahay jimca wanaagsan wanaagsan barnaamijka wala socotaa aadan ula socdaa horta waxaan ku hormaraa arrinta maamul goboleedka puntland waxaan leeyahay horta arrintaas meel fiican ayay maraysaa waana loo baahan yahay in maamul goboleedyadu ay dareemaan baahida ay u qabaan dowladda dhexe dabcan arrintaasna waxaan fikir ahaan ka qabaa in dowladda dhexe odayaashii awel soo doortay isla markaana taajiyey maamul goboleedkaasi loo daayo dowladda dhexena ay ciidan u dirto si markaasi ay u taageeraan odayaashaasi arrintaas markaan ka gudbo midda koonfur galbeedna waxaan leeyahay oon ka rajeynayaa insha allah in midkii lasoo doorto uu insha allahu si wanaagsan ula shaqeyn doono dowladda dhexe intaas ayaan kajeeda kusoo koobayaa aadan oo mahadsantahay jimcaale iyo siyaasha iga dambeeya aan isgeenaya waa tahay qofka ugu dambeeya halaaw raadi iska gaabi walaal magacii degmada asalaamu calaykum waalaykum salaam magacii degmada walaal degmadii waa darkile gobolka banaadir aan jooga maxamed cali alla magacaydi haye raygaada maasha allah walaal aad iyo aad mahadsantaa jimcaale barnaamijka quruxda badan daadiinaysa anaga waxaan leelahay marka xumanka xumada soomaaliyeed in waxaan dhihi lahay dadkaas maamul goboleedyada doktorayaashan ilaahay ha laga barto dadka dalka iyo xaqdili ka galan in la soo saaro maxkamad in laga qaado waa tahay aad buu mahadsan yahay dhegeystahaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna maxaa karuna wixii la sheegay